qaranimadii Soomaaliland laga noqday baan qabaa. Meenu keeshay waxa uu naxmaray. Diyaaradii Hargeysa murshey meel laga heshay. Umurshinadeena meel laga heshay. Goolshitaagii Soomaaliland in laga noqday baan qabaa. Aanu jilicsan qaan yara nabad goor ma laga heshay. Waxaan ilaahay nabadgelyada maanta ay ku dambaysaa. Qaranimadii Soomaaliland laga noqday baan qabaa. Iyadoo kuntun kun oo qof ku dhintay Soomaaliland oo 20 kun oo kamid Hargeysa aan ku caasay. Qaranimadii Soomaaliland laga noqday baan qabaa. Sidaa dhiga labadan mas'uul hadaladooda maxaa kaaga baxay sidaad maqlaysaan ba Muuse Biixi Abdi mowqof buu taagan yahay uu ka hadlayo qarnimada Soomaaliland inta kun qof ee Soomaaliland ay u dhintay qarnimada halka Abdiraxman Maxamed Cabdiraxman ah gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Soomaaliland isla markaasina ah hoggaamiyaha xisbiga mayalka adeeg isla markaasina dadka qaar ay leeyahay wuxuu jeedaa Muqdisho uu taagan yahay gunistaagii Soomaaliland waa laga laabtay qiimeyntu waa xaqiina diga tiga waan ka Idris Maxamed Dabshid intan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah waxaan idin leeyahay ina share gareeya videoga gaarsiin cid kastaba midkee saxan see midkee qaldan midkee wadankeena u qalmaa inuu madaxtinimada ka noqdo aragtidaada ka dhiibo.